انا ما قرري سردون كيني ايا لالوش قاعده جد او يا سينجري ده وحي سينجري هو انت كاس لقى بالابا الى يا انت يا ريال هو انت من حسبك وضلنا ما كنت لين يا ساره انا انا سردون حسب هذا ما قرن كرو لكن وحي قاعده اسغ يا وحي وسي فايليا سي شقه جيبا وحي قاعده جيرين وحي تو وحي عيدنك او جبي وحي تي مغرسه دولتي ميل او غاري وحي وحي سا اسو قصبه انت وحي سو سكسو كمرين ne inanka imanka lo dooran doona hadaanu intaba bedelin oo maalinba mid ku doona bedelin ma soo kamayo gacanta kale maxay noqonaysa diya dawlad adag de intina waxba kama bedelin dawladdina ma adka marka culays ba halka ka jira culayska ma kabi karo en sidan horta waa halkaas oo maxay tii halkan isaga ino joogo way arignimada si dadaalkiisa uu dadaalay hadii la bedelana waxba mar walba hadaan dawladdi la shaqeynin oo magarana sa kuwe hoose dalinyaro waxa iska jirtay hoosta inta la shaqaysay dadka iska soo qabsatay ayaa jirtay waxa sadan loo hoos gelin la soo hoos loo baarin way adag tahay bay warkaas ma aha warkii bi qof resource ah runaayay saaxiibta sirdoon ka socdo oo beer waxa iska baatay ah waxa iska baatay en waa ki mucaadad lagu dhaliilayna adbad ha hay ku wadban hay way ma hayd dadka sidoo kale waxa ay ku leeyihiin ma fahmi kana sheegayo haa dadka la daawii xaqiiqo soo dhigay haa faamka fuubax waxay ka soo deysay facebook ka soo deysay hadda erbay hadda samay fuubay saacad halka ma soo wareegin ba 4 saacad aan walaalo waxa jira hadaba dawladan iyo wadan iyo Soomaaliya lagu eedeeya dawladda laftigeeda xeetay aan ka madnay dawladda ku jirtay baa ninka la yahay firdo waxa la yahay firdhiye waa tii loo qabtay sanad inu magaranaysa kuk waxay loo soo qabtay inuu sanad ku keeno sool iyo sanagayay ayaa loo qabtay hadaba ya u soo qabtay de adduunka ay wax ka soo qorayaan galayaan qorayaan ayaa u soo wada qabtay in saddexa loo soo diro waqtiga uu ka dhow yahay en hadaba ya meel leh oo hoos wax ka bustaynaya xildhibaanada maxay tahay dawladda ugu jiray iyo madaxweynaha waxa uu dhamaa ku jiraa hoos waa laga bustaynaya inaan dagaal qaadin hadaba isagii qarashadaas iyo bustayntaas u qaadanaya dagaal ma bilaabayo laakiin yaa dagaal iyo tuurtuur iyo hoos isu dilaya inama yar yar aan waxba ogeyn oo qoryo loo dhiibay oo la yiri saddexda arxeeyta gobolada soo xor soo gacanta ku soo gasha oo marba reer miyiga meel ku dilay waa khalad haddana reer miyiga istaafic lahaa SSB kamid ahay haddana maxay tahay dawladda tiraahdo talaabo ma qaadi kartaa markay yiraahdaan maxay tahay in buuhoodna laba talaabo u jirnaa la yahay soo noqo garo dawladda xaggan maxay tahay firiyeen oo kala shaqeynaysa kuwaasina markay siraahdaan meeshooda maxay tahay iska daafacda dib soo noqda la oranaya waa cycle sheekadu cycle weeye markaan waxaan oran lahaa in nabad laga wada shaqeeyo maxay tahay dhalinyarada aan nimanka waaweyn maxay tahay afka ka wada weynaan aanay beenta u sheegin oo qoryaha iska dhigaan oo dad nabad ka shaqeeya la helo la yiraahdo nimankan isooda waxu qaadanayaan ciidna soo xoreey maayo ciidna istilibaysay tala fariista SSB hadii la saluugay oo maxay tahay aan lagu qancsanayn inay dadkooda daafacdaan dheerowada dib ugu noqdaano wadanku wuxuu leeyahay ciidan marka madaxa la isla galo malaalo waxay tahay anigu idinku ma dheeraanayo intaaban idinku darsanayaa laakiin waxaan idin sheegayaa joojiye maxay tahay basaasnimada reer Sheikh Saxaaq oo aad balaji salaam waan ka baxay malaalo aqli su'aalaha ku idin taana ugu gudbinayaan Suudaanka iyo Axmed Axmed ka soo reeyay su'aashu waxa tahay iminka meeshi labada dhalinyarada lagu dhinaca lagu dilay odayaasha ay dhalinyaradu dhalkii halka lagu dilay dadkii deegaankaasi de kulli de mushkil baa u taala Soomaaliland de arrimahaasi way iska adag yihiin dawladdiina dagaal lama wado nabadna ma aragno inkastoo bala tiriin ka de mandate baan doonayaa la siiyo marka wixii dambaan wax ka waxaynaya deegaanadaasina de xaalad baa ku jiraan innaku waxaan ku hadlaynaa doorasho saraakiil baa naga xiran waaweyn dadkii aan maxaa ka qadan aqli waxa ka qaldan madaxweynaha dhamaay la doortay mas'uuliyadan ee laba kuwa miyiga joogaan qoryana haysanayn la yiri ciidanka isku haleynayay calanka hoos tugsanayay hoos loo leeynayaan la oran xataa wax iska cisho ama meesha dawladda ma jirto aan lagu oran waxa maxay tahay xun dawladda afar week ah waxay week ku tahay
ciidan ka sheegayso oo xiran maanta adigu liba axmad korkori lahayd marna magarada samaxaytay oo marna bil xuruso emotional ah ka la qaysa orada qaysa in xagan ka dhacday war sharci ciidamada isra ka shimeeya in uu maxay haytay nabadda ka shaqeeyo dadka maxay haytay Soomaaliland nabadda way wajicil yihiin wax nabad diiday ma jiraa kuwan kalena maxay haytay dawladdi iyo xildhibaanadii matalaya horgalaya wuxuu doonaa ahaada wad I don't care iyagu kasoo jeeda kaalay ka shaqeeyna nabadgelyada waan sanahay the no bill billkan dadka iga maqul maxay haytay badbaadinaya dadkiina raaca dadka dadkiina keena la biilka waxay ku qaadanayaan dad bay u soo shaqo tagay dadka ma joogo dadka daani joogina hadaba salaam waxa xafad weyn baad gisa lagu qabtay team kaad sheegayso kulmi aanu qabtay jeermiigan la laynayo mas'uuliyadooda cid qabta hal weydiin de muusa qabay doonta shakibaad abalka baxbaal ka hadda hadaba maxay tahay runta waxa ay istaafaan yani dawladda ciidan isku halayn ciidan aan amar la siinayn ciidan aan maxay tahay mad garanaysaa maxay tahay cid ka mar qaataan la garanayn inuu meel iska fadhiya kuwi laakiin aqli war mar kuwashi before askari ugu dhexni su'aashu waxa tahay ciidan uu soo yeeso goor siyaasi weyn en ssp hadii ba dagaal galo kasoo qaadba dagaal ba yimeeba kasoo qaad dagaal ba lagu soo qaaday ba just example ciidanka sabaala ba dagaal lagu soo qaaday ssp red bisho joogan oo loo baaday ssp lifti good ssp ma jiraan ba jiraa ciidamada Soomaaliland ee isku xira oo ay ka war qaataan masuuldaanka guud ee baashi ka war qaataan xageebay wax qadiim loo baahdo ba ilay dagaal aan tan buuxi karaa maxaa maxaa la sameeyaa suldaanka ka war qaataan laakiin waxa weeyaan anigu maba ilaahdeen ba maxay hayteen way ma igaan kelbad u taagan yahay sawadanka ciidan looma qorsheeyay wax ka fiican maadaama nimankii waaweynaa ee madaxda ahaa ilaa fiidiyo ilaa muuse bixi aan ogahay in waxan iyagu hoosta iskala xiriiraan لكن اس بي ما هي عيدانك كوماندر كو تشيف وهي مغارسة لو حلو اجد عيدانك مقصد او باهان تعي وانو تاسكر وانا مخدونا وقارا بدان والكا وكوش شاك لكن ادرا وباها دايرا ما قارا قايا قارا بدانا قارا بدانو قارا بدانو اوه سلامة يا قارا بدان وار اسكر اسكر او سلطان سوري وو ادوكو ما سلطان حصل بادنا وصير مالا قوم اقعوا بيه قبل الغالي وحا اللي يري دودو ما شدقار نوركو مقضاو دبي يهدمو dhammaan golahaana waa salaamaya asalaamu calaykay sultaankii ma maqlay maxaa sultaanka laftiga sultaanka laa salaam sultaanka dagaal baa lagu wadaa tishuush bay ku wadaan sultaanka tishuush walaal wax leeyeen soo hadda sultaankii weynaa tishuush ku yar sultaankii weynaa sultaan xasan ma maqlay ay mushu ku yar maqlay ahmed baan ku socdaa taw haa ku socdaa ahmed aad ku socdaa waan ka qaaday maralow هذا هرو أرتا نحن عندك قصة يعني قصة بالنفط اليوم
waxaan ka hadlaynaa labada xisbi ee waaweyn ee wadanka oo lahayd labada weyn mushkilad leeyahay ee Faisal Ali Xuseen iyo xisbiga Ucud iyo alternative markii dhan meelo badan aan u galay oo daawlo badan aan galay oo arkayse new horta waxaan arkay in halkan idanka hadlaysay oo lacayd xisbiga wadani waxa lagu qaftay wuxuu ahaay eedo ugu jeediyay buug uu qoray oo ku saabsan inuu dacweeyay xildhibaano Ingiriiska ah oo qadiyadi Somaliland muxuu ahaay in la itiraafo doonayay xisbiga wadani goortan uu noqday wax Somaliland ka ololayo kanlida oo ka soo horjeeda maan garan xisbiga wadani dee qof maahay waxa weeyaan xisbi qaran oo xisbiga koowaad ee Somaliland ugu weyna dee dhammaan dadka shacabka reer Somaliland ku dhan yihiin qof iyo laba maahay saddex iyo afar toona dadka bari min ilaa galbeed baa ku dhan oo muxuu ahaay supporter u ah oo muxuu ahaay qayb hoggaanka ka wada mid ah xisbi wax xisbi qaran oo Somaliland institutionada Somaliland ka mid ah marka in arrinta noocaas lagu sheego runtii waxaan arkaa arrin aan wanaagsani dadka saas oo kale u hadlayaana Somaliland dee Somaliland waa la wada yahay dadkuna way wada leeyihiin dad saas oo kale u hadlaana in Somaliland cid ugu lix jecla badan yihiin ka leeyihiin iyana ayaa muddaa Somaliland dadka xisbiga wadani kamid ka ah ay yeelan waayeen laga xigsaday ay u yeelanayaan qof kale maxay tahay Somaliland dadka bari lixda gobol dega ama tan si kala u dhigo laga xiin muxuu ahaay la yiraahdo daacad loyal kama ah cid kale laga sugayaa muxuu ahaay marka arrintaas oo kale ma wanaagsana waana kaarkii la xoqan jiray hore loo xoqan jiray oo weli wax laga sii deeyo arrintaasina soo dhawaatan Virginia arrinta kale laakiin Axmed oo kaarkaas bal iska dhabay laakiin kaar cusub ay yimi oo ah xisbigu huwan baa lagu sheegay huwanna garar bayna waxa yiri horta huwan reer Soomaaliland baa bisoo dadka horta huwan xisbigu huwan horta waxa weeyaan ay ku sheegaan qolyaha bariga ah halka jooga qolyaha martida miya martiga qolyahan halkan ahaa ku isku soo urursaday nimankaasina kulli niman dhib yar maaha waa niman mushkilada iyagaftoodu oon cagta dhigayn beryaha dhaweyd waxay wadeen la arkayo magaalooyin iyo wixii dowladda Soomaaliland la odhan jiray u dhigriya oo iska daayo dad reer Soomaaliland ay la odhan jiray iyagoodii dib u guray oo deegaano iyo dad reer miyiga kusoo duulaya oo magaalooyin caargaabo maandhowo sheeganayo waan arkay marka waa mushkilad nimankaasi waxa weeyaan Soomaaliland dee horta markay huwa la leeyahay kuwaasi u jeedaan huwana dee xisbiga wadani si huwa noqday ma garan laakiin dee waa waxa weeyaan iyaga laftooda reer Soomaaliland oo dee reer Soomaaliland in huwa lagu sheego cidda u timid meel shisha ka timid la gari laakiin dadka halkaa dega dee reer Soomaaliland tabashadooda iyo waxa ay dhibka sheeganayaan iyo na waa wax laga wada hadli karo laga xali karo marka awr xaasil waxaan oran lahaa uun isu soo dhaweynta dadka iyo waxa laga shaqeeyo xisbiga wadani iyo kulmiyana isma dhowa runtii wadanina dee xisbi talahaya maaha waa xisbi barnaamijkiisa iyo taladiisa iyo imanka la socdo oo doonaya inuu xilka qabto kulmiyana 14 sano joogay 7 sano u dambeeyay weliba mashaakil badan dalka uu u horseeday marka arrimahaasi kaliyiin Malolow waan ku soo noqon doonaa bal waxay baxaan horta war Malolow telefoon baa soo galay iga raali ahaada mar labaad golaha waa salaamaya Sultan Tushush bay ku wadaan bay ku socod Sultan waxa jira Tushush weyn baa lagu wadaalay haddii jira ma yeelay horta ninka Malolow la yiraahdo kulihiisa waa soo dhaweynaya waa kulmiye weeyaan laakiin waxaan la yiraahdo Echo Chamber ma sameeyo taas aan hortaan ku bogaadinayaa Malolow aanu ninkii tashareed tukaday baanahay marka layba dhuunto taasi waa taa haddii aan soo noqdo arrimaheena Soomaaliland iyo dalku maanta xaaladdu ku sugan yahay iyo maanta wacyiga dadkeenii dhex yaala aad baad u tacjabaysaa haye sulda mucaaradmada ku fogaaday top gobol caawada ka dhigay sulda ku socdaa sulda kibo doosha la sulda xasane
نفسي كسوة دلالة يعقوش عمون كما يعني أنا قهرت وحن إسلاها دي أنا قارب لانا وصودانك نورد لغاني وكيرا سياسة دخوطة واخر ودار خاص ما بدأ وصير ما لغاني وصير ما لغاني وصير ما لغاني وصير ما لغاني لأن ما يجدي قادرة وصودانك قولي وقريت تقال سعيد وتقال بدون ما يقص على وارك وارك لكن حبنا خادم أيام قصة وكاد كان هناك وحان على سيرته ها ورمين هرتين هرتين ريال تيجي هدي ما أنت الأجيو أو يعني هي يعني هي أين منافقة تجرين تلكينا بدنا كوه على جه الله دفاع إيسا يارم هاس حقيقة نوح هاي تاي إن وحن كوما ده ما أنت جرتها إن هي تذكر كلاقي بسه إن هي وحن كريستو مالن أي كوي كده arimaa dibadda iyo arimaha kale oo bulshada waayo waxaan ku beekatay maanta in ay waxan ku waraayay arimaha ay ku ololeeyaan oo ay yiraahdaan waxan ku wara dalkaanu difaaceen oo waxan ku waxa ay ku tahay ay ceeb ay ku dadka ay reesoon ee dalkayooda jecel ee la xajalada u leh ee aan ka eegin inda qabiil aan ku eegin ee aan ku eegin qof jecelaysi aan ku ee aqligooda xurta iyo sida ay ula muuqato oo arkaya ay horta arintaas nusqaan ku tahay waxa ay noogeen wixii arimihii aniga oo tusha ka marayo aan waxba details gudaha aan u galeyn waxay noogeen dalkeena maanta xaaladu ku sugan yahay iyo wacyiga madaxweynaheenu wax aan kiyiga hore loogu arag Soomaali bay iska batay aan wilcid hore samaysada aan la arag libaax dhakada laga fuusay iyo cabinet case libaax waxaan ku rusay flow soo galo waxa yaani hi lagu tilmaami karo ama yaani geysin walla ma oran karo oo libaax silsiladaysan oo waxaan ku rib PKM yele la garab taagan yahay geysin walla ma ahayn anigu laakiin arinka aad baan yaani hi uga fiirsaday waxaan isla bal macnaha ku jira maxwiya arinkan yaani hi ilaa qof caadi oo mature oo aqligiisa qaba inuu intuu iska dhaqaaqo libaax baan dhakada ka fuulayaa yaani wax aqli gala ma marka waxaan ka fakaray madaxweynaheenu waa kii xaqii iyo oramada aaday nimankaasina way wada badan yihiin oo waxaan gaarnay reer galbeed baan ahay reer galbeedna waxa la yiraahdaa laato amnil galbeed baa la yiraahdaa anuu markaan reer geysa ahay gabeley ma aamin gabeleyna ma aamin taa wajaale wajaalana boorama ma aamin jigjiga oo aad waxaagu sii socod marka waan shakiyay waxaan armo lagu yiri madaxweynaha libaax nafuu tamer dhigaaqo macquul soo markaa arimaha soo farabadan baan anigu u dhugtay dagaalka nagu socda waa farabadan yahay laakiin waxa ilaahay galadiya in uu ilaahay maanta shacab weynahi reeso oo waxaan ri ahan kara yaani hadaf kaliya waa inuu ilaahay waxa ku riday toobada oo waafaj oo maanta hadii aad eegto sabiga wadani haddii aad eegto inta waxa reeg mugla dhaqankii haldoorkii Soomaaliyeed oo dhan maanta markaa waxa loo arki karaa Soomaaliyeey u jihaysatay shahaadi waxaan leeyahay nimankan waliba aan tolkanahay waxaan leeyahay amaba xisbiga kulmiye leebahasho waxba lama qarqari war maanta laba waxay noogu Soomaaliyeey jacaylkaadu haysto meel wada iyo inaad waxaan ku weynaha talada la qad taasina waxay nagu keenay qaybsanaan dhexdii xukuumad qoqob maanta guusheen anigu sida ay ila muuqato waxa ay ku jirtaa xisbiga waxaad arkaysaa dadkii yaani Soomaaliland ama naceeb ama Soomaaliland jiritaankeeda kasoo horjeeda oo leh waxay kulmiyeen taageer maxaatee waxay arkeen ummadii Soomaaliland oo gacmaha soo qabsatay oo qurux badan oo waxaan qoray wadani wada marka inaan hoos isku celin dhammaantiin Soomaaliland askaarihiina kala duwan yeenaan isku dhibsanin halkeenu u wada soconaa waa Soomaaliland guuleysata khayr baan jiray suldaan u kaadi suldaan su'aal suldaan dadku waxay leeyahay anoo afayanka dadka kale anoo kulmiyay adiga ayaa ay masabidil suldaan kii baad tahay suldaan ee suldaan kale tii siyaasada noqday suldaan waxa ay su'aashu dadku waxay leeyihiin af dadka reer Soomaaliland xisbiga kulmiyay waa halaag mushkiladu la galiyay mushkilad waa weyn oo ka bixi karin muun la galiyay oo aad u adag oo ciidamada leh oo arimaha dabada leh oo hawadii leh waxaan la yiraahdo aviation key hawlihii wadanina markii hawlaha lagu soconay mushkiladda dagaalku lagu socday ayay doorasho awoodeed taageerayaashooda buurta kore marka labadanba alternative fiican ma aha suldaan marka Faisal Cali Xuseen maxay kula qiyaasaan horta malolo nin oo hadana baa uu xukuma ahay hata wax isku mid ah oo soo celiyo oo resultiga filato waa qayb qolnimada kamid inaynu maanta aynu raahno waxaan kulmiyay aynu soo hada qaadnaba oo askeenuba waxaan kulmiyayba ayaa horta waxaan qoray waa
madama on guri saldanadan ka soo jeeday reer sheekh saxaqo mid ah reer sheekh saxaqo waxaan aqli iyo cudud iyo waxaan qoray wax walba kamid ah in ay kuul keenin kara in waxaan ku horay ninka kala qaybiya in uu waxaan ku horay nin duuliyay taasan anigu ayaan mabti iyo qaba aniga waxaan ku horay yaani ma taagna yaani bel hoose ma taag aniga tolko dhan ba madaxay saaran hadii yani الحقيقه دونيس تاس يعني هي جراد كاس ماركا وها ويسين سودان غير شبال لودن قبل دره نودن هارتي غبوي عيسى عبر اول قرحاج تو نيم ددكو ولالو سودان وا تهي شرف كرام له داي لكن سودان سؤال شو حتى ما دام تاغرس من معارضك ويمكن سلاطين تقرحاج سكرا اد واقف في جديد اد استهاغرسنت هاي فاش قرحاج سو كل اشتري waa ku shiraamaysh la raado gacal libaax
waxay sheegeen in laba beelood oo midna bariga midna galbeedka yihiin ilaa suuq sirihidaas inaanay noo iman aanaynu soo casuumaynin arrintaasi ma wanaag baa mise waxbaa khaldamay suldaan ha ila saldarad baa taagan oo suldaan ka jawaab arrintu waa arrin suldaan adigu waxaa maxaa ku xasuusiyaa maanta qoomiyad baynu qabiil waynu dhaafnay marka laga hadlayo reer sheekh oo qoomiyad maanta ilaahay baa ballaari iska daa in uu waxaan ku hore garxajis iska daaya waxaa qabsan kara for example reer samatar baaba qabsan karaba oran karaba waa anagu noo gaariya marka taa wax macno weyn kuma jiro wax laga maxay kula timaadaa in suldaalad maadaama saldaalad weyn tahay oo suldaalad soo jiranaa tahay oo wixii aad oodi fahmaysid oo waxaan siyaasadda saldaalada aadan maskaxda ugu toojinaysid maxay bay diideen oo yidhahdeen habar wali habar jecel noo iman maayaan qiyaastaas maxay baa khaldamay ila araba u yeedheen ciise u yeedheen hartiba u yeedheen maxaa labadaa qabiil ay laakiin maanta soo kuwan iyaga laftigooda sudan xasankooda suldaan caligooda isugu raadinaya mise shalay waxba iska bedelay sudan ma hayo jawaaba ansarkeeda ma hayo wuu ka leexday sudan xasan dibogii soo dira whatsapp aan ku qaray odaga waanu siinaynaa adnaa hore siinaynaa adnaa baasha qadaad weynta kulliyan taageersanahay buu odhan doonaa ayuu ku socday horta aad baa umaadsan tahay niyow nin fiicana tahay ma fahantay oo ummadda oo isku keentay midda kaleeto arrimaha localka naftirka dee localka waa la wada yahay ma fahantay waana la kala yahay markay adinka dhankiina joogto hal mid aan rabay horta doorashooyinka insha allah waxaa rajeynaya inay si qurux badan kusoo dhammaadaan koleyba doorashadaano doorasho keligiin ma aragta adinka mid niseegtaa jirto laakiin anaga aan seegeen ma fahant midda niseegta waxay tahay waxba waxaad iska indhatirteen oo yani keliya waxaad yani kusoo koobteen xilligii soddonkii saneed nabadda la joogay in maaragtay laanta keliya iyo howlaheeda aad dhahdeen maaragtay inta kale gubanaysa soomaaliya shaqo kuma lihin oo aad ka faa'iideysan weyseen ganacsatadii iyo aqoonyahankii soomaaliyeed oo inaad yani sida kenyaankii iyo etoobiyaanka aad soo dhaweysiin oo yani lacagta dadka aad ka reebtiin taas waa niseegtay laakiin anaga naseega meys oo yani ma dhaheeno warlaanta doorashada ka socota waxba nagama quseeyaan ilgooni baa lagu hayaa oo yani sida yani doorashooyinka quruxda badan ay u socdaan iyo xisbiyada siday u tartamayaan iyo siyaasadda meesha ka socoto yani waa mid maaragtay waqtigan la joogo yani geeska iyo dhulka soomaaliyeedba saameyn weyn ku leh marka waxba ayaa la dhihin arrintu waa local maahan oo waa international waana local ma fahantay oo anaga naftirka local bay noo tahay adi adinka local nay tahay marka nimayow hal mid kalen waa rabay inaan dhaho doorashadan wax badan bay yani soomaali u goy doontaa oo yani waqtigan la joogo waxaan aada ugu faraxsanahay ninka muuse mideeye sidoo yani wax u wado oo yani wuxuu yani wax badan buu yani ummaddii indhaheedii yani waxa waaye soomaalidii waa istusay oo waxyaabo badan oo aan hore loo fiiri jirin baa la fiiriyey marka doorashadan hadda insha allah waxaa rajeynaynaa sida quruxdu badan u socoto in muuse ma aragtay wax badan isdaba mariyo oo markuu isdaba mariyo yani sidii caadada ahayd maaragtay wax badan inta isdhaafiyo doorashada indhaa la qaadaya baa laleeyahay
marka kadibna uu kadibna muuso ku soo baxo baasha oo suldaan maadigaaba furahaya waxa halka ku jira geeskana geeskana waa si sheegay Soomaa aan waa si sheegay waa waxa suldaan waxaan ku wulay hoonta ee balaayo baas qorni waxa arab weyn waxa jiray ama halka soo gubay arintan kalena ma aragtay in ma aragtay kaftanka ay xanaaqaan waxaan iska daaya ilaa iyo baaw iyo markaani baahan oo kale dhobeeda mooska beerta oo niyo meeshan dhulka qaladan iskaga soo taga umada Soomaaliyeed wax la qaybsado dhalinyaro iyo qurux badan atiin mustaqbal aleedihiin beeran kale fasha umadan yani qadad weynta ku leeyseen cambaha iyo mooska la cunay ma faanteen halaasna waa kaftan ma sintii dadka reer Soomaaliya weyn ee aad ugu fiirsadaan moogtaa oo ay si badan wax u qiimeeyaan aad fadan iyo maalintii uu hadan joogiyaan warniyo madawlo dimad halna meesha wanaagii kula furay wanaagii ka tagay xogey debate-kii baa wali socda suldaankii oo meesha ka hadlay garabdhaan baa ka hadlay suldaanku waa muharrad ee waxa uu fasiray oo ah xaq buliye macallimada garabdhaan oo garabdhaan biyahaana fahmayo meesha uu socdo kulmiyihii xiisa u haya maadaa toqofkii mucaaradku ku soo wareegay isna yilee mucaarad maxay qaban doonaa ahay maxay qaban doonaa ma kan muxuu qabto horta kan la xisaabtay yani waxa horta xisaabtana inuu dhameeyno xukuumad bay imkayno joogtay xukuumadan joogtay inuu la xisaabto ni haye laakiin shaambadna maxay saciid oo shaambadan umadiyad aad u khasaartay kulmiyo dad xabiska xabal baad anigu horta wax kale kama shaqeeyaba anigu shaqadayda ugu weyn waxa weeyaan aan dadka wa fahmaa anigu dadka aad baan fahmaa qof meeshu ka imanayo shudhiiba waan la socdaa magta waxa jira dadka maanta xoogay kulmiyana aan jecleyn inay si toos ah u sheegaan oo kulmiyaan nahay waxyaalaha ku wareegaysan wax kamida de wadani muxuu qabanaya saasay dhahayn baalkii wasiiraha biliyo dadku cunayba ku jira soo ina cunin maayo waa soo waa future buu ka hadlaya magta saas la sameyn doon lama sameyn doono aad kan waxaan imka sameynaya maxaa dad ku weydaa dad subaxallah haddaba ay mid xukunka hayaa horta de adduunku iyo logic waxni faraya inay noqoto xukuumadda imka joogna xisaab gelino oo xukuumaddan 7 sano ay noo shaqeynaysay maxay qabad maxay xumaysay maxay wanaajisay xisaabta markay inuu sugeyno ee calculation kaasi noo soo baxdi haday faa'iido keentay inaan la yeesh faa'iido keentay marka hadii wax weeyo dadka qaldan oo doodan kara haday sadde meesha ku dhacday doontayada weyn kan leexna meesha markaas la oran doonaa haye qodo cusub maxay doornaa key Faisal doornaa xaq buli key wada ma fahmaysa laakiin marmarsiye noqon mayso weynu waxaan isla fahansanay dhamaan timba hatta ka kulmiye taagalsan ee imika kulmiye taagalsan wuxuu ku qiraya in wax qaldameen in dhibaatooyin badan dhaceen in dhibaato xukuumadan gashay wax laakiin cid dhaanta ma hayno muuse kone cid dhaanta muuse ma hayno cid xukuumadan aatan taariikh sad ku ogaatay dhaamtaan ek muuse maanta la dooranay 2017kii iyo muusehan maanta dadkii doortay wax lay muuse ma sidan buu aha 2017kii oo ugu deesan markuu hadlayay nin hoggaamiye fiican go'aanna leh sidan leh wax waa kan dalka dhibaato ku jira uu ka saaraya ma fahanti laakiin xukunkii markuu gacanta u galay dib u isbedelay muuse yani xisaabka la soo baxay tii waxaan oo aadmaabay la soo baxay marka shirkan aad wadani ka qabtaan ee saas u sameyn doona ma laga yaabo hadda muuse shirkamayna qabin wax la yiraahdo waliba dadka taagan muuse shirkamay qabin wax islaahin muuse dib wadanka halkan uu joogo tii wuxuu gaarsiinaya meel aan wali magaraas meel de demel fiican buu wadanka dhaqaajinaya laakiin demel mu dhaqaajinaya wadanka meel badbu lagu soo cishiyo dib buu noqday marka anigu waxaan aaminsanahay shirka ah ka qabtaan maadaama kan ah kalsooni ku qabteen ninka aad shareysanaysa wax laga yaabo maalinta xukun qabteen taadan wadayaal sida madna moodi waa xukunka qof mudku yimaado waaqici badan baa hor imanay isbedelaha ku dhacaya waxyaalo badan laga yaabo in kursiga ku doonayay oo ka dhacdhacayay meesha way ka baxayaan dad badan oo isleedahay imika dadkaas uu wataa xilal ma helayaan qaar badan halkan inuu ugu iman doonaan mucaarad bi noqon doonaan qaar badan waa caytami doonaan
يعني تذكر إيش وضوتها إيه معارض كاي لما أنتوا كل سكما وده ليه إن يربى كوهم بهلس وحلاقة يا بطل بدن وحزب جوز الشقيني إن بدن شو لمن يجيو إن أنا وسيرة هيلين أم هيل هيلين وضل عصب هيلان قاد غضب هزك شو قال الله قانبة تام عدد لقى إن حلقة تام عليك هذا بذكر تنمي يوح نوبة هنا أريمها وكل مية حريف كوية وحكم لها دور شو إنكم تكسر له هذا بروبكاندوين وين بقيبيا إما كا عم يهلك هذا شو حتي فادي مسيح هون فادي مسيح دولة على وسركال دولة أوشك أطلب أمريكا ونسل فهنا كلها قلت ذا قيبت ذا ما هدي بدأ أي حلك هايسا دولة دي مشاركة قالتها مركا دولة كأي شيء يسوى تفهمك أنت مشو كي مني لو يعمل تدع على وين ما يبته مركا واحد لا وحساس عطى إن بقدر شغل جو قبطه بنا بحيو على كوداني يا على كسوماليا يا شغل جو بوفيو ولا هذا واه ما ركتا وحيلها دعاية كل مية سمية لو يقارن لا بدك تدبير تبغى كني وسمية العقب على بحنا يا بقول توه حسوا ده وين الفهم كرتها وصي أخذي كرتها إن بروبغاندوين ووين لش سمين دون كل مية أنا تقال كيسو جو بدهم حقلا إنه معارض كارديجو وحن سمالنا عدوك وحن سمالنا مشقينين وعدوك الله صاحبة هل كان سمالي يوتجي شبان بوتجي وهاك وحاسو شبا لكن حاسي ووح كامبين يدور شلو قليا بقى ضد بدن الشعب والغي يابا دينا إن ترينك أسكب فلان لكن دو قفك عقل قليا وح برتين قلبها تشوغاي وحقيا وينو سؤال سويديا مالك قفو حكوش يغيو كويش وين أصارتا تنو عبارتان كسميسا تنو نغا ترى ياس وحاسو واسيح وارعك هل كان ماندود ملول وإنو قتشوغنا بفيديو الله كياني وسير كذا ما تبدأ تلقيه في سعيد وين هذا السؤال بينك ودينا يعني غير هالنقا المحاين هذا كله عضي إنه هو ودنك إلا كانوا وحنقول هور يبلي باسبا قاري هدي أي سوماليا ما هي هدي إسرائيل هادو أين تنبيله ونقول عد قاري نو حنقول شامبته وكل عضه وني والتواصل ما هلا يجاب dalkan hadeen doonan suldaanka laftiisa waxa la qaybinayaa waxa weeye dalkan waxa ay la badan siyaasiinta inta badan caafimaad ka soo jeeda shaambada waa la daba gala taana weyn ognahay maloolow dawladkaasi waxa weeyaan wada cusub inagu ma aha maxamed ka eeg haday dalkan eeg xisaab inuu baan wad maxamed ka inuu wasiirkana arrimaha gudaha ma yidhi ciidan buuciro Soomaali laga soo dilay gulugisa cadeynti baan haya may cadeynta halad laga noo soo suusu siido halka ugu jira abriga qabo إيرو وشخصي لا غير رماش دم أي واحد يلا نكر تاعي نكر لميل بكاي منا يو يسلب عن سنين تعال لازم دي هذه الشخص ما بيعش الله يعوضه وغير كله شيء ده غلط لازم سياسة ولا لا أنا يس فكر وارو عاد وسير كرمه قديه بيد يهلا شو يستعجل عاد أنت من صار لي هاي وما أنا ما أعرف كنوع عسى إن الصبح كست هذا حكى لي زيتو صار لي وقت نقول ما حينك لكن كان عبد الرحمن كان مدعوك هو وسير ودينا دعوته تعود شرعي واضح تقعمها البقط عد والله سكحل يا شرعي محمد كان كمان يجي والله شرعي والله شغال يا ما كان ما فيها وحنو بهنهاي كيساس كان عن كل مية كدعية الحكومة دي كدعية ما حد بنو قوايين ما حلو بنو واي ما حلو نو وضحنا والميانو هاي محمد كهيني نوح تاني نك نقولها على انك الصومالي عيدك استنى قصدي ميان الصبح ساكن لبضوا ضبحين كور لبضوا ضبحين كور اسكا هاي نو اسكا فردي نو انا بلا دم بهاي وانا حلكي نو هاي ننشانا كيا هاي نو زير قدما يقودا هاي محال دم بقال لقو غادوا مع الحكومة دو مالك اي نكا معارض كايريني صو كان الحلكة وهاي محال يقا غادوا دحلكة الماضي فيها ودلك موحا كسر عدوين نوبنا waa ka dhacay weyn oo minay niman ka siisab ka fadhiyay la la laakin dambiga dad iyo lahayru madaxweynu leeyin xataa ya ma ka in la bedelo somaha madaxweynaha laftiisa halka deen u dhimanay somaliya la bedelaa somaha halka u dhimanayso laakin madaxweynu la bedelay laakin su'aashu waxa tahay madaxweynaha tan waxa lagu bedeli karaa madaxweynuhu waa sidan iyo waa sidan iyo waa waxan iyo janada iyo calaamada waxa lagu bedeli karaa warbixinta مش أقول أنا رير معلم واحد واحد سير هاي وشيري نجينا على طريق ما هم رير بالو خير خلاص ماشي ندم كده لكن يروح إنه واحد وده هم هنا وضرب تهلا بدلو على بكل هنا دي عندي دور صعب حدي أي حدين الحساب تبع إنه عالم كيس ومالية أي عيدا كان يقرن كلوجو أمس إني سود أي أو وسير كذا ما أقولها يوشان كعيدا كام زين ولي بقى أنا قرصان الفجار أكغ فاني أوكي وسوق سوق سوق وسوى رأسه حس بيجا معارض كوا ضاني أنت عم بيروح خالد ما كان ضاني استجيب أبل استجيب أبل قمت ربيع كيس استجيب اللي بيجا كم يتابع
waa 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 wa